walaalayaal marka u horeysa magacaygu waa Sultaan Abubakar Xilmi Gobol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. salaanta islaamka ayaan nagu salaamay inta ay dhegeysan doonta ama ay daawan doonta mar labaadka muddo hadda weeg laga joogo iyo badh baan ka hadlay in la naga qaado dhammaan ciidamada maamulka dawladda kulmiye. waxaan la yaabanahay halkii ay naga qaadi lahaayeen oo codsiga wanaagsan aan codsannay si nabada in la nooga qaado ay naga qaadi lahaayeen. waxaan la yaabanahay goobo in la naga qaado in la soo dhoobay ciidamo tiradoodu aad iyo aad u fara badan tahay. la soo dhoobay dhul badan oo gobolkayaga ah, awdal area ah, in la soo dhoobay aanan loona baahnayn in la soo dhoobo runtii oo dhalinyarada walaalaha ah la isku dilo iyaga oo xilli xun oo dhaqaalaha waddankoodu iyo dhulka ay ku nool yihiin xun yahay siyaasad awgeed loo xumeeyay ay ku nool yihiin in la isku dilo dhalinyarada ayna ahayn. caqli lama keenin, ergana lanooma soo dirin. kolkay dadka iyagii dhawaaqeen ay nagu qasbeen inaanu hadallo oon dantooda ka hadallo haba yaraatee wax erge ah oo la soo diray oo sharaf lihi ma jirin. halkii erge laga soo diri lahaa ciidamo xooggan oo cagajuglayn iyo hanjabaad samaynaya dadkana weydiinaya waxgaradka maqanaya suldaankaba waanu soo qabanaynaa ama soo qabta ku qasbaya ayaa la soo diray. magaalo walbana tegey. waxaan horta runtii idiin sheegayaa nama qaban kartiin, imana soo qabtiin, imana soo qaban kartiin. laba qolo oo waxaynu nahay isgarab taalla. qolo weynna waan haystaa, waxay doonta iga celin kartaa. waxaan mar labaad haddaba dib u codsanayaa codsi aan baryo ahayn laakiin adaab le codsanayaa in dhammaan ciidamada cusub ee dhulka la keenay iyo kuwii horeba la nooga qaado dhulka beeshayadu ay ku soo dhaqnayd kuna dhaqan tahay kuna dhaqanaan doonto la nooga qaado ayaan si sharaf leh u codsanayaa. foolxumo iyo ceeb dhiig daatana la inaga ilaaliyo. dad walaalo isgarab deganaan doona uun baan nahay beelaheena waqooyigu oo Soomaaliyeed baynu nahay. ceebihii hore ayna soo maray iyo dhiigagii hore aadka u daatay inayna dib inoogu soo noqon iyo colaadihii siyaasiyiintu ka shaqayn jireen in dadka laga ilaaliyo oo ciidamada la naga qaado ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. labaad dhammaan dhalinyarada ciidamada ku jirta si gaaraan iyadana ula hadlaya. mushahar nafle ma qaadataan oo idinku filan ma qaadatiin. lafihiina ha ku waayina dagaal aad kaga dhimanaysaan waalidiintii ina dhashay iyo carruurihiina oo keliya ayaan askartaa qolo walba ha ahaatee u sheegayaa. si qalada ayay siyaasiyiintu u shaqaynayaan, danta ummadda kama shaqaynayaan. dan gaarahoo daaro dhaadheer iyaga oo ku dhustaan bay ka shaqaynayaan. runtii waxaan leeyahay ha ku dhibanina, ha isdilina, shakhsiyaadkiina u fikira, yaan idin adeegsan askarta la ururiyey ee qolo waliba ku jirto. dhulka awdal ee aanu degannahay nooga baxa baan leenahay maamulka Somaliland. kale Soomaaliyeed ee degan sanaag bari iyo sool degan iyagana dhulkooda ciidamada tuban ee dhiigga badanna ku daadiyey ayna doonayeen shacbiga dhulkaa degani looga soo qaado iyagana
beel wali iyo ciidan walibana uu ku sugnaado deegaankiisa uu u dhashay la iska daayo damaca weyn ee foosha xun ee beeliba beel kale inay burburiso Soomaalidu ay ku soo caan baxday taasoo dib inoo rido adduunyadana dib inooga reebtay intaas waa intaas waxaan la hadlayaa oo kale dhammaan shacabka gadabuursi meeshu doonay deganaadee gaar ahaan dhallinyarada oo ah majority-ga ummadda ee hadda dhallinyaradaasoo ah kuwa leh future-ka dhulkeenna kii waaweynaa iska weynaanayaa dadkii lahaa future-ka dhulkeenna waxaan u sheegayaa inay si buuxda uga qayb qaataan halganka aan doonayno inaynan cid kale wax ugu dhiman laakiin aan ku hagaajisano danaheenna iyo horumarkeenna iyo sharafteenna anigoo ah suldaankiinii fariinta quraha simbalka aheen idiin sheegaya waxa weeye ma ogoli mana jeceli waana taan ka halgamayo in inan kale oo Soomaaliyeed ama inan kale oo Soomaaliyeed ay idinka sarreyso oo aad nolosha u daba fadhiisataan taasi ma dhacayso hadday hore u dhacday laga bilaabo hadda cid inaad si badownimaa uga sarreysaan oo u dulmidaanna ma doonayno haddaba si aad u gaadhaan midhaha halgankiina ugana bislaysataan uguna tashataan dalkiina oo hodan ah oo taladiinu gacmihiina ku soo noqoto halgan wada jir ah oo qurux badan oo ilbaxnimo leh inaad dhammaan ka wada qayb qaadataan oo midnimo leh iyaan idinka doonayaa idinka codsanayaa taasi waa dhallinyarada iyo dhammaan shacabkaba qodob kale waxaan leeyahay waxgarad badan oo waxa jira ka tirsan meelaha gadabuursi waxgaradkaasoo haddana shiki badani ku jiro inaan la karaynin in taladoodu ay gacmahooda ku soo noqoto ama lagu soo celiyo ka shikisan baa jira aaminay in loo taliyo baa jira kuwa nooca aaminsan walaalayaal waxaan isleeyahay idin leeyahay fikirka bedela dad badan baa tihiin ummad ballaadhan baa tihiin ummad xoolole baa tihiin ummad dhulle baa tihiin adduunyadii Soomaali markay la yaabtay inay talooyinka ku fashilmayso waxay baryahan dambe oo dhan ku talinaysay qabyaalad baa la isku laayay qolo waliba ha ismaamusho oo inta ay degan tahay yaanay ka imanin qaxootiyuna ka soo bixin budhcadbadeedna iyayna ka soo bixin qoloyin kale oo dhibaatooyin kale bini aadanka ku wadaana iyayna ka soo bixin ha xaslato iyo adduunyada kalena baryahan ka soo codsanaysay waayo saddexdaas shay oo dhibaato ah baa Soomaalida ka soo baxay baa la yidhi si ayna taladii waxa laga gey waayay markaa inay qolo waliba inteeda dee hagaajisato qolo kale oo wax hagaajisatay hadday ishelaanna ay walaaloobaan oo isu darsadaan dushana ay ilaashadaan waddankooda guud iyo Soomaalinimadooda bay adduunyadii ka geyn weyday dee waxa weeyaan adduunyadu ma wada waalla nin baa waashay tolba waashabaan waalida aan iska dayno dadka reer Soomaaliyeed waalida aan iska dayno raggaa shikisan oo shikiga iska saara dhulkeena waan u tashanaynaa cid kuma duulayno cidna xumaynayno taladu markay gacanteena ku jirtaaba dadka kale si wanaajin karaa iminka waxa la indi gaarsiiyey heer aydaan wada hadalka miiska ee Soomaalida ee adduunyada ka dhacayaba aydaan ka qayb qaadan karin wanaag baan idin wadnaa waxu idin taraan idin wadnaa dad tashan karayno nahay dad ehelo xaqa oo ehelo xaqiiqo ah oo ehelo diin ah ehelo sharafa oo xaqoodii uu ka hadlaya baynu nahay waxgaradka noocaas oo بسك قبصو ديبو فريسو هيسكو داين إن ديبدابيو يكلا قوقف كي لقدر شقين جري شعب كورالا هاي قد بورسي أما سمرون
aad ku dhaqantaan idiin shaqayn maysa hadda deed qodobkaasaan ku soo gabagabaynayaa maanta. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.